boqolaal ka mid ah shacabka caasimadda labaad ee Soomaaliland ee Burco ayaa saaka subaxnimadii isugu soo baxay dabaaldegyo ay ku weynaynayaan maalinta qaran ee Eidiin May. Garoonka diyaaradaha oo ah goobta loo diyaariyay in lagu weynayo maalintani waxaa gaardiis kala duwan ku maray ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer oo ka mid yihiin ciidamada milatariga, booliiska, asluubta iyo damdamiska, ardayda dugsiyada, wasaaradaha, shirkadaha ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane xagarli iyo wuxuu qabo. Dabaaldegga maanta Burco waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xisbiyada mucaaradka, xildhibaan xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland, wasiirro ka socday xukuumadda iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta kala duwaneed ee goobjooga ahayd ayaa ka warbixiyay taariikhda xuska maalinta qaran ee 18 May, iyagoo sheegay in Burco ay tahay halkii laga dhawaaqay goonistaaga Soomaaliland. Waxaan leenahay habalyo dhalinyarada reer Togdheer ee munaasabadan udubdhexaadka u ah ee qarannimada iyo jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta la harsanayo madaxdii aroorta iyo qaranka aroorta u noqonaya madaxdoodiina, waxaanu leenahay cududiinni waa soo bandhigteen. Maanta way tallaalantahay Soomaaliland. Intiina halkaa joogta anaguna yeeli mayno, cid kalena kuma dhacdo inay mar labaad nolosha ah haysataan idinka burburisay bushaaraysta idinka gacanta ku haystay. Faritiyo, waxaa maqanna faalleen. Aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii Burco iyadaa ku suntan maalintan. Sidaa darteed waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso Burco waa taa way hadashay, maalinteedana way sheegatay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa in halkan tacsi uga diro dhashii mujaahidiintu ay dhaleen ee muxuu ahaayee inu maanta aabayaashood guushaay keeneen aan xildhibaanka ku ahay iyaan hambalyaa u diraya mujaahidiinta loo duceeyo. waxa kale oo leeyahay waa waxay ogaataan waxa aynu qaranimada ku sugannaynu ku sugannahay waa Soomaaliland. Weligeed yaa laheed ma doonayno inaan maxay tolay dad ku naanoolaadaan ama ay ku riyoodaan inaan maxay tolay laisku dari doono dalal kala goostay. Shanta Soomaaliya ayaa walba Soomaaliland ka mid ahayd, iminkana shantii bay ka mid tahay. 97 go'aankii aynu qaadanay labaad ayay marag u tahay madashan sida maanta gobolka Togdheer uu soo camiray ee wax weeyaan aan u kala hadhin. Waxaan aad iyo aad runtii si gaara ugu mahad celinayaa haweenka, hooyooyinka iyo hablaha iyo ubadka yaryar oo aabahad ugu fiirsaday in badan aanay kalaba sidan. Hoobaantii waddankaay gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay, hooyadii dalkaay, waxa maanta laydinka sugayaa laydinka filayaa kaa dushiina babanaya inaad maanta harsataan oo harsataan oo harsataan oo iimaansataan. Dhalinyaradaan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan, dhalinyaradaan la hadlayaa hortayda taagan, dhalinyaro ee Soomaaliland baan la hadlayaa maanta hortayda taagan. Caalamkaa dushiina babanaya yaanu hoostiina ka bixin maanta, yuu hoostiina ka bixin. Axmed Maxamed Ibraahim Boqore, CBS TV, Burco.